iyadoo maalintii shalayta uu ka furmay magaalada Hargeysa koobka FA-ga oo ay maalgelinayso shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Horeyna loo sheegay in koobkaasi ay ka soo qayb galayaan badiba dhalinyarada gobollada Soomaaliland ayaa waxaa loo qabtay kooxaha ka dhisan caasimadda Hargeysa. Haddaba dhalinyarta ciyaartoyga ee gobolka Sanaag oo la hadlay telefishinka Badda Cas ayaa cabasho ka muujiyay qaabka loo wajahay koobkaasi, waxayna sheegeen in cid gaar ah koobkaasi loo cuno duubay, waxayna wasaaradda ciyaaraha ugu baaqeen inay ka hadlaan koobkaasi, iyagoo sidoo kale ugu baaqay shirkadda isgaarsiinta Telesom inay dhex ka noqoto koobkaasi oo ay maalgelinayso. Waana kuwan iyo oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kaleba. Isaga waxaanu ka hadlaynaa isugu nimi FA-gii Soomaaliland loogu magac daray ee laga bilaabay Hargeysa. Xaqiiqatan FA-ga Hargeysa laga bilaabay ee gobollada Soomaaliland ee Telesom budgetka ay bixinaysay waxaa loogu talagalay ama nala ku soo wargeliyey haddaan nahay sportiga gobol Sanaag inaan soo diyaar garowno oo FA-ga Soomaaliland la qabanayo aan ka soo qayb galno budgetkana ay bixisay shirkadda Telesom. Xaqiiqatan anigu waxaan ahay macallinkii kooxda gobol Sanaag muddo laba bilood oo kooxda trainingkii ku jirtay, tababarkii ku jirtay, diyaar garow badan baa dhacay, foomkii iyo sawirada iyo wixii waan buuxinay oo wasaaradda ka yimi. Intaa diyaar garowgii bixitaankii markuu soo dhawaa la sugayay gudoomiye xiriirka wuxuu ku dhawaaqay oo lagu dhawaaqay koobkii loogu talagalay awalba koobka isagoo dhinac ka raraayo 18 kooxood laga dhigay Hargeysa gudaheeda, gobolladana koox koox la siiyey oo aanu ahayn kooxda ceer gaabay gobolka Sanaag, ayaa mar labaadkiina wax lagu dhawaaqay inamadeedii labada bilood almiitiin ayay diyaar garoobay in maca koox kooxdii laga reebay oo FA-gii Soomaaliland ay Telesom ugu talagashay budgetkana ku bixisa in Hargeysa oo keliya 18 kooxood ee Hargeysa lagu soo koobo. Waxaan ognahay oo loo ogyahay oo loo taagan yahay siyaasadii guud ee Soomaaliland gobollada bariga iyo cabasho siyaasadeed inay jirto, laakiin meelaha kaliya laga badqabay ahayd sportiga, sportigiina in la kala faquuqay oo Hargeysa lagu koobay kama xumin inamada sportigii Hargeysa inay ciyaaraan sport loo qabto koobka, laakiin koobkan waxaa loogu magac daray ama Telesom lacagta ku bixisa waa FA-gii Soomaaliland. Xaqiiqatan waxaanu beeninaynaa inaanu ahayn FA-gii Soomaaliland, halkana baaq baan waxaanu uga dirinaa wasaaradda iyo xidhiirkii aanu leenahay. Mid aan wanaagsanayn baad samayseen koobkan ha ku magacaabinana waa FA-gii Soomaaliland, waa FA Hargeysa keliya loo dhigay. Shirkadda Telesom maadaama ay ku qabatay koobkii u qabatay Hargeysa aanay kana hadlin habeenkii dhoweydna ay fadhiday halkii qoritaanka lagu sameynayay, baaq ah baan u dirayaa aan welina ka hadlin budgetkan ayagu bixiyeen. Shirkadaha kale baaq ah baan u dirayaa sida Somtel oo kale, Golis oo kale, gobollada bari ugu leeyihiin way idiin furan tahay dhalinyarta gobollada bari inaad koob u qabataan maadaama Telesom Hargeysa keliya u qabatay. Haddaanu nahay dhalinyarada gobollada bari, hadday noqoto Burco, Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag balle sorry, waxaan ugu baaqayaa in ay dhalinyaradu ay noqdaan kuwo isku xidhan. Maantana cadaaladii kama jirto Soomaaliland, wax cadaaladu ka jirtaa ma jirto, waayo dad Hargeysa ama waqooyi galbeed Hargeysa gobolka Maroodi Jeex dhalinyarada ku nooli kama badna gobollada kale, kamana xaq badna. Hase ahaatee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xiriirka wasaaraddu waxay go'aansadeen inay dhalinyarada bariga duudsiyaan. Shirkadda Telesom waxaan ugu baaqayaa waanu sidanaa kaariirkiinni weli annagoo og inaanu aad qabateen FA Cup-ka oo aad budget ugu talagasheen gobollada, haddana Telesom tii waan wadanaa iskamaanu tuulin weli. Waxaan ugu baaqayaa Telesomta inay arrinkaa dhinac uun uga tiigsato. Haddii kale waxaan ugu baaqaynaa shirkadaha kale ee Somtel iyo Golisba inay kaararka bilaash ku bixiyaan. Burcana waxaan leenahay annaga kaararka bilaash idinku soo dirayna Golis, bilaash iyagoo mustarsinaa. Waxaan ahayn dhalinyartii muddada fara badan trainingka ku jirtay alaamitaynaysay. Caqabada labaad ee haysata waxay inaanu jaamacadaha iyagii iyo iskuulladayda aanu kasoo fasax qaadanay annagoo isku diyaarinaynaa koobka. Aanu doonaynay inaan magac ayagana kor ugu qaadno, ka gobolka ayagana sare ugu qaadno. Runtii horta wax wanaagsan ma dhicin, koobkiina waxaa lagu soo koobay Hargeysa oo keliyata, waxaana loo bixiyey FA Cup-ka Soomaaliland. Runtii haddii taa si xaqiiqiya aynu u eegno, ma noqonayo FA Cup-ka Soomaaliland. Wasiid Muse Faarax, Sidiq Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, Ceyri.